السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلان توعان ونسلد لها تبداو ديال ملكستا iyo madal kasto dadba si toos ah nagala jaan qaadaysan waxaad ku soo dhawaataan waruuxii naga soo gaaray dalka gudiisa iyo soo kala dafaa caalamka oo si toos ah idin ka imanaya xarunta telefishinka Star kulliyaha magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiin doonaa hadii Rabbi Ilaali ka aado aniga Xamsa Talxa daawadayaal qodobada wararka ugu waaweyn leh ayaa daawad doontaan baahinteena inta socotana waxaa ka mid ah Komishinka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray hoggaamiyadka iyo sidoo kale howlwadeenada ku hawlan diiwaangelinta codbixiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeer. Magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu shaaciyay musharaxiin cusub. musharax Amran Cali Bile ayaa ku baaqday dadweynaha ku dhaqan degmada Bulaxaar inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. daawadayaal qodobada wararka dibadda aan idahayno kooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa si rasmi ah shaaca ugu qaaday in gargaarkii koowaad ee dowladda Itoobiya gaarsiisay caasimadda maamulka Tigreyga ee Makale dowladda dalka Iiraan ayaa daldashay wariye lagu eedeeyay inuu dalkaasi ka abuuray degenaansho la'aan iyo sidoo kale qalalaasan mucaarad daawadayaal qodobadaas waxaa ahaayeen kuwa warka ugu doorka roon leh haatana waxaad isku diyaarisaan qodobadaasi iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan